ماشي وين هذا وحاتي من إسلام دليسة يقول دفتا المها وزودوا يا إلا الله محمد رسول الله أشهد الله حق فالك الله جايس waxa soo sheegteen qaf caan oo qud basir leh Soomaali Maxamed dhamaantiin waa idin wada salaamay waxaan ماشي هذا way qurunta shalay waxa arkay Islaan rabta inay dhasho laakiin waxay leedahay ilmihi waa soo dhawaaday challenge-ga buuxiye marka la buuxin waayo waxay leedahay wuu xanaaqay wuu laabtay cunug dib u laabtay xarig bay saways bugsigii Soomaalida ma kari lahayo hadda wala dhalayaay buuxiye challenge-ga cunug uu soo dhawaaday afka buuxiye wuu laabtay wallahi dib u laabtay ku leedahay laabay marka aniga ilmo orday inta korkayga ga dhici lahaa aniga meeshaan waa idinkaga tagaya waa meeshii TikTok aheed oo drama noqotay live aan iska soo furahaya waa wixii ugu yaabka badnaa qof intuu live soo furto maamo weyn inta iska soo jarayso waa dhalahaya waa foolanaya hal libax igu dhufta si cunuga u dhasho hadaa igu dhufan weysin cunugu wuu laabanaya filika ayaa bilowday oo TikTok ka bilowday daraamooyinka TikTok isbuucan haysa islaati ayada ahayd Xuseen Uji markuu sidaa dhahay way soo fariisatay reaction ay ka bixinay ماشي وين هذا وحاتي من إسلام دليسة يقول دفتا المها وزودوا يا إلا الله محمد رسول الله أشهد الله حق فالك الله الله نبارك الله الله فاشل ملاحق الله الله فاشل الله يا فوش اللباح كلها فوش اللباح كلها معناها وفولنا يا هذا اللباح يقول فويسين الماء ما صباحها او عطوه ما موسان ما كديسي هي عرورة كداونت مالكاس نشوكرا أنا جاي نبتقلي ولسه ما فوران هيا لباح يقدر حسين وجهي أتبوا هذا قد ماركوس هالكل لباح وكودري وهذا قد نقص وكلا قبته نقدر هالكل لباح ضلنا هيا وكودرنا هيا نقدر حسين وجهي مرضى بأنا جاي كسي كنا هذا اللباح درس سيدي ما فوران هيا ولسه ما فوران ولسه ما فوران هيا بيتاجته هيا muuqaalka hortaasa kaga bixina fadlan YouTube-ka hada ku soo subscribe noo saar muuqaalkana like tan ugu caalka xiga isla eeg guys waxa soo sheegteen qaf caan oo qud basir leh ku nool qud basirada quuto oo dhaho maanta dhan lacag haysta inta ka dhacay oo hotelki lagu soo qud basiraysto xaladan lagu la jiifay markii ka soo baxayna faraxeeda cayso afxishooda kugu ma yaalmaya xalan ina la jiifatay oo korka ka saarneed waa kuwiin canab soo laabatay comeback waali ah sameysay account-keeda horta waxay tiri waa la iga jabsaday nin baa xoog iga qaatay bay tiri waa la iga dhacay lacag baa la i weydiiyay oo waa la i rikaateeyay waxay sheegtay sidoo kale in reerkooda ay ugu shaqeyn jirtay oo sida ogeedeen ba horta waagi dukaan bay furatay cosmetic iyo waxyaabaha qasqaska gabdhaha wuxuu ka sameysan yahay subaga meydka subaga jilaca vitamin C ga jaanyurta كل يكون جرام جدا وجعلين بريهان إنك شقيستان يفرط إيشي مركي إيه سداس أفرطي وحير كده بأكون كده هو ذا لوعنا هالمرة اللي ويا أكون كده هو شيء ذي بهريك الجشيء دقة هذا الفري باللوضة توعي سنة ما تروح بها يستا أنت كده عايشين ما يسطو العلا أفرط من عمجدة أدين لو قولي ديت إسلامك قولي مجدة اسكسو afar xabo oo jinni qabto calale oo barfuurina meel la taaganta oh my dadkan dulmi badana commentiga waxa ka buuxa sweet bad commentiga saan ka ah Soomaalidii waxay u daadatay gabadhii sweet ee ganacsatada baraafoonka iyo afaaraha ka ganacsi jirtay Mrs Range Rover ee u daateen commentiga queen anio dadkan labada gabdhood isku ballaminahaya dulmina way sameynahayaan god bismillah naagtaas mujida waa naag caan oo qud basir leh nimanka ka siisa ku dhahay gabdhaha waxay dhahayn aaw nimanka lacagta laha ayda ariga ana iskala soo xarawa sameyn kara garin waxay istaadii hadda do I have the keys here yeah Range Rover furaha dil arko kala gaari noociis ma garan karaa of course furaha ku qoran tahay Range Rover yeah Range Rover ayada ooga eg oo hadda anaga ay sheegi karna ma lahaba waxa sheegaysi run amuu yahayba la qud basiraysan waa nin maribiyada naag uu guursanayo oo lacag siinayo naag uu isku qud basiraysanayo qarinayo uu baka jecel yahay qud basira naftu ugu qaado qud basiradana waxa la xaraam kala qud basirada goorma xaraan noqotay Soomaali dhig jirin waa caadi sheeg banaan tahay ama dadka qaar way sameeyaan horta Soomaalida laakiin deema ogi hadana wax baa lagu sheegay maadaama wixii qaris iyo afaara kale uu yahay wixii la qariyo qurub baa ku jiray Soomaaliduna dhahdaa marka taas ayadana
ما ufatwoon karo oo maxaa la dhahay 50-50 baan ka taaganahay barta واي حرانت اسك كليلالي waxa u horeysid oo maanta dhan u faanaysid oo adoo waxaysan oo gaajaysan oo afkaaga shiiray muujada u dhaysan lacag haysta qudbu sirada way qalbi iska kala yaray af xishoodan kuguma yaal ma fahanteen duqooshinka muujada dhuuxiya ka dhameystay sida oo qudbu siraysanaysa ku soo qabay birisom shingrey naagta sidee taqaaneen waa naag kaliyo Nairobi ilaa adduunka dhan ilaa Afrika dhan qudbu sirada ka sii sawaay oh my god magaceeda Mrs qudbu siro ay dhaga hadal free ah qofkaas ay sheegayso sweet bar wuxuu oga egyahay anigu xataa ma aqaanin oo recommend balaayatihin afaara ay geliseen muuqaalka xiga afiir Queen Canabteeda kale kan baa gwaaliyay sameysay waxaan waa lagu yaqaanay horta dhaga hadalka free-ga ah mic-gan ay qaadanayso teeda kale hadda waxay bilowday marka hore gabdhaha iyo waxaas nimanka iyo gabdhaha kuma soo degdeg jirin hadda hooshii hoos bay u sii degdegtay waxay heshay xaabo ay ku shidato bakaan baageeda ee sameysay xaabo ay ku shidato account-keeda cusub ayay heshay Queen Canab hore u muuqaalka xiga isla daafada YouTube-ka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar YouTube-ka like na noo saar muuqaalka gabadha maanta qaban la yiraahdo ninka dila janna ayuu horaya ninka dila ilaahay wuu ugu dhawaanaya ninka dila rabbi baa raali gelinaya maanta dhageyso joogta kala garanayna Nabi Maxamed cayday iyadana waxa arki doontaa iyadoo ma la dilay ama cudur gooqayay ilaahay calaamadiisa ma heli doontaa Sheekh Shantay cusub ay Hargeysa u soo baxay teeda kale Sheekh Shantay anaga aan naqaanay ee xamar jooga xaafada gurigiisa intuu fariisto oo xafiis ka dhigto ayuu ka soo fatwoon jiray uu ka aflagaadeyn jiray dumarka iyo qof walba uu ku soo dhigi jiray Sheekh Shantay kan asaga Sheekh Shantaygan waxiisa waa public sida asagoo dacwo fidinaya ama tabliiq ah microphone weyn intuu xirtay ayuu wuxuu fadhiyaa bartamaha suuqa Sheekh Shantay 2 welcome gabadha qaban qalbiga maanta waxa kaga buuxiyo maxay Nabi Maxamed ku galaysaa war maxay Nabi Maxamed u caayaysaa maxay nisaanka kale markaa maxaa looga jawaabi waayay horada laga yaabo haye ninkii gaalka ahaa Nabi Maxamed filan kartoonka ku sameeyay wala kacay wala hawaaray markaas ay bela ka dhacday bela uu fatwooday odayga asaga ah sheekh baa ahay buu leeyahay Soomaali Maxamed dhamaantiin waa idin wada salaamay waxaan ii sheegayaa TikTok-gayga in password-ka laga bedeshtay Queen Canab ahayd oo ka waramaysa ka warbixinayso TikTok-geeda qaabka loo jabsaday iyo afaaraha TikTok cusub ay soo furatay hadii waxaan lahaaba qofkan xagee ka baxday may tahriibtay may dhimatay maxaa ku dhacay oo liga qaatay oo liga xooge oo xoog la ii sheegtay oo haddana lacag la ii weydiiyay aniga gabar yar ah oo shaqaysato oo hooyadeed u shaqaysato walaalaheed u shaqaysato ani agoona ah waa aragtaan marka waa caynkaas fadlan hadda YouTube-ka ku cusub tahay subscribe noo saar channel-ka muuqaalkana sii share garee like-tan nagu caawin guys subscribe baa ka codsanayna inaad noo saarto muuqaalkan noo sii share garee like-tana waa dhiirigelin